maamulka wadaadka Soomaaliyeed ee Puntland khaasatan guddiga difaac ayaa soo saaray qodobo qodobadaas oo ku saabsan arrinta colaadeed ee ka taagan deegaanka Tukareq ee gobolka Sool ee u dhexaysa Puntland iyo Soomaaliland waxaana u dhigmaayay qodobada ay soo saareen maamulka Puntland sidoo kale shirki guddiga difaaca dowladda Puntland qodobada ayaa markay idin akhriyayaa إن شاء الله من واحد شيء سدى لو أخري سدى أيهين إن واحد لقى بدل دونين سدى أيهين يكون دقن جل دونا إن شاء الله قدم كواد وحلا جو رجلنا يا شعب كرير بدلان إن دولة بدلان أي كجو أنت هاي حرينتا قبل كسول نمبر لبو أركتي كستا وكسر هر شيء بدلان من نمر هذا وده شرك هذا يحرينتا هذا ودم بغرام عدي أمي سنة وحلو أقوان سنية وقرقار عدو سيدا دراديد وحلو قاضي حركة عقاب قضب كالباد هوب كستا وكوسي فوبي أما الله أركو إنو ليد كوية هاي حرين تا دول كمغان وحلو مدن غنية هوب كعدو قضب كأفراد تلي عيدا يوم مسؤول كستا وحلك هيا ما ملك هرجيسا وكسوا بها كان سو رجع مدد هول قلب سعته وحمت سنة يا أبا المرين غضب كشناد غف كستا وكسوا كيدا ديجام هذا بدلان وأوش غيا ما ملك هرجيسا كان تناسولي ويا هجر دام هذا iyo waxa la inta shacabka reer budlaan wuxu mudanaya xeerka aqaabta budlaan qodob kale had qof kasta oo aduuga budlaan qariya ama gabaad u noqdo ama gabaad siya isagoo u jeedadiisu tahay in lagu waxyeeleeyo shacabka iyo dawladda budlaan qofkaas wuxuu la dambi yahay aduuga uu qariyay وحنا كسي فوبا يا عدو وحنا للتي سنة يا شرعية قضب كالتدباد قف كستا او قعاسية قف او شغية مامل كهرقيسة او اي كو عداتو خيامو تشاتشوس نمو اما السين حق ودل عن لهين مك قضب كالسيديرات malaha wax mag ah ama godob taliyaha askariga ama mas'uulka ka soo jeeda gobolada Puntland oo lagu dilo dagaalka isagoo u diriraya maamulka Hargeysa ee ah cadawga sagaalad hanti kasta oo uu leeyahay qof reer Puntland oo lagu shaqeynayo maamulka Hargeysa waxa la wareegaya dawladda Puntland qodobka tobnaad maxkamada ciidamada waxa ay waajibkeeda ka gudanaysa cid kasta oo faldambiyeed ka geysata goobta dagaalka sida dhac kufsi ama diido dil loo geysto dad rayda ama cid kale oo ka tirsan ciidamada iyo wixii la mid ah qodobka ugu dambeeya qodobka 11aad dawladda Puntland waxay cadeynaysaa in aysan cadu ku ahayn shacabka ku nool gobolada waqooyi galbeed ee Soomaaliya nabadgelyadooda iyo jiritaankooda isla markaana waxa ay soo dhaweynaysaa cid kasta oo doonaysa xoojinta iyo wadajir ummadda Soomaaliyeed ugu dambeyntii wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa halka ka hadlay isagoo baaq u diray shacabka maamulka Puntland. Waxaan ku nimid bishii 23 bishii May 2018 go'aamo ka soo baxay guddiga difaaca dowladda Puntland oo halka looga jeedinayo shacabka ciidamada iyo shacabka reer Puntland ee ku shacabka reer Puntland iyo ciidamadaba in lagu dhaqmi doono qodobadaas sida yihiin lagu dhaqmi doono aan naxariis yoolan dirin waxa odayaashi sida bareerka ah
وقهر لي لا سعنا خضر محمد عبدي بدأ 24 في لا سعنا.